wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa xariga ka jiray qayb cusub oo lagu sifeyn doono kiliyaha, kaasoo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Warkan waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga ayaa la Cabdullaahi Jaamac. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil ayaa maanta xadhiga ka jaray qayb cusub oo lagu sifeynayo kiliyaha oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco Dr. Cabdi Suudi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Aadan Malay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey hirgelinta qaybtani cusub ee sifeynta kiliyaha ee laga daafuray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanay ka warrameen baahida ay dadweynaha gobolka Togdheer u qabeen sifeynta kiliyaha. Waxa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobolada Bari ay maanta inagu soo kordhay cisbitaalka magaalada Burco oo dadkeena xanuunsanaya Hargeysa u tagi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanayo. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqeysay inay maanta noo hargasho. Ilaa intii la furay cisbitaalka 1944-kii oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta kaliya, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida ka soo shaqeysay gudaha iyo dibadda ugu horreeyo Cali Dhama, Dr. Cabdi Yaasiin, Maxamed Faarax, guddigan aad iyo aad baan u maqanayaa. Ilaa maanta, ilaa dibad, ilaa gudo, guddiga ka soo shaqeysay iyo maamulka cisbitaalkaba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta qaybtani cusub. Inaynu maanta Burco nasiib yeelanay inaan ka furno qaybta kaliya waa laga sheekeeyey. Muddo badan baa Hargeysa loo tagi jiray, gobollada Bari oo dhan dhibaatay ku qabeen kililka shanaad. Sidoo kale maanta dalka furay waxa weeye Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeennii uu ka dhibaatadii ahay ka haysatay way ka lansanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan, in si gaara loo ilaashado. Qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham iyo inti kale la shaqeysayba. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland, waa bilaash lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado aniga toosi la soo hadal bal la qaadaya anigu wasiir caafimaad intaan joogo noolahay, in wixii taakulo u baahan yahay qaybtaas u baahan tahay. Hadday noqoto shaqaale la tababaro, hadday u baahato kharash badan baa ku baxaa oo si baasha isu socodsiiso. In miisaaniyadda wadanka aan ku daro ilaahay intuu ka dhigo sanadka dambaba. Ayaan la Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.